munaasabadan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ka socotay dawladda iyo marti sharaf kale ay ka qayb galeen ayaa lagu dabaaldegay kooxda Soomaaliya ee ka xorowday cudurka booliyada ama dabaysha. Cudurkan ayaa la sheegay in markii ugu horeysay Soomaaliya uu ka soo galay laba wadan oo kala ah Yemen iyo Nigeria una galaaftay nolosha arur badan oo Soomaaliyeed qaar kalena uu naafeeyay. Balse khubarada caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in saddexdii sano ee la soo dhaafay uusan cudurkan ku dhicin qof Soomaaliya isla markaana taas ay ka dhigan tahay in cudurkan ka dabar go'ay gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwa Fawsiyo ayaa sharaxaad dheer ka bixisay dadaalka lagu bixiyay dabar jarka cudurkan. Waxaa sameeyay shaqaale isqaamin fahmay dhibaatada cudurku leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan hayna alxamdulilah shucuubka caalamiga. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xadirka shaqaalaha saraha badan, inta badan waxay ahaayeen haween. Waxaa la kaalmeeyey dowlado badan oo deeqbixiyayaal ah iyo hay-ado badan oo UNFCCC ka shaqeeya, iyagana waxaan ugu mahadcelinayaa si gaar ah. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dawladdiisu ay dadaal dheer ugu jirto sidii ugu hortagi lahayd inuu cudurkaasi dib ugu soo laabto Soomaaliya mar kale. Waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo inaan dalka laga helin qof qaba cudurka dabaysha saddexdii sano ee la soo dhaafay. Cudurka dabaysha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey caruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeena waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sanadihii 80-yadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Guushaas waxaa mahadeeda leh alle iyo shaqaalaha iyo horwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNICEF iyo WHO iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu laftooda ku ammaanan inay si hagar la'aan ah uga qayb qaateen dadaalada lagu ciribtirayay cudurkan dabaysha ah. Laba dhibcood oo talaal cudurkan ah ayaa baajin kara in caruurteenna ay ku baaba'aan cudurkan dabaysha ah oo dilaaga ah. Waa laba dhibcood oo keliya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo fura ku soo dhaweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan talaaladan. Daraasado caafimaad oo dalka laga sameeyey ayaa sheegaya in caruur badan oo Soomaaliyeed ay geeriyoodaan inta da'doodu aysan gaarin 5 sano ka hor. Sababtuna waxa weeye cudurro laga hortagi karo ayaa ku dhaca. Waxaa waajib nagu ah marka annagoo idil inaan ka hortagno cudurradaas oo dabayshu ay ugu horeyso, oo daacuunku ku jiro iyo shubiyoodka iyo waxa lagu wixii infection disease ah. Faadma Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.